مروضة لباد قرن كسومالي لان رحمها جمحما السلطان وهو يدي يقدم بيسي هولا شقو كوچوك تي قبل كان اوضل ايا وحاي اقب كعيارها كوري جيسي قود اهام با قبل اضا اوضل يسلل اقب كان ايا وحاو يهي مثكي يقبنا اي حكومة دا كلمية اي اقايبسو عيارتو يدا قبل كان اوضل تاسي او كميدا ليري قلين تا اي مروضو كاقا قيب قادان ايسو هولا هلا حريدا ولولا ها دور شوينكا مروى الرحمة حاج محمد السلطان ايا هاوشان اي ودو وحاي امو قطا مد ادو حوق بدن اسلام رحان تاسنا اي كو كسبتي تاغيرو ادو ترى بدن او قبل كان او دالا مناسبة دلقو ريشن ايي اقب كا عيارتو يدا ايا وحاي سوغو جيرين نوع كستا او اي كاكو بيهين داركا اي عيارتو يدو اي كو عياران كو بدعاكتا ugu horeyntiiba waxa halkaasii hadalka ka soo jeediyay masuuliyiinta xisbiga xaakimka kulmiye ee gobolka Awdal iyo isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka agabkan waxay noogu soo waxay noo daadinayso noo keentay marwada madaxweyne ku xigeenka Marwar Raxma Haaji Maxamed Sultaan agabka isboortiga oo la gudoosinayo dhalinyarada degmooyinka sagaalka degmo ee ka baxsan gobolka Awdal iyo magaalada Boorama sida inta ka dib anagu waan ka gudoonay hadanahay een waxa ay teamkii gobolka Awdal ee xisbiga uu qaabilsanaa aad iyo aad baan uga gudoonay marwada agabka ayna soo gaarsiisay waanan ugu mahadnaqaynaa waxaanan leenahay insha Allah taala jazaakumullahu baan leenahay aad iyo aad bayno mahadsantahay mar labaad een maanta waxaynu u fadhinaa oo ay noo keentay agab dhamaystiran aan labada gobol ee Salal iyo Awdal degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa oo aan halkan ka hadirin doono oo ay qaar hore u qaateen intii hadhayna hadda aan gudoontiin doono cid walba oo halkan u fadhida oo ka soo jeeda ama degmada ama tuulada ee ka tirsan labada gobol ee Salal iyo Awdal aan bilaabo aan inta aan agabkan caawa aan halkan munaasabadan ku qabanayno aan gaarsiin doono oo ay ka mid tahay degmada Bakii oo ay u fadhido Sahra oo cilmi gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga kulmiye dhankeeda iyaduna waxa halkaas ka hadashay Marwar Raxma Haaji Maxamed Sultaan kuna wareejisay qalabkan ciyaartoyada ay ugu tala gashay maamulka gobolkani Awdal u qaabisan dhinaca ciyaaraha iyo dhalinyarada oo aynu agabkan gudoonsiinayno degmooyinka iyo magaalooyinka iyo tuulooyinka Awdal iyo Salal hareeraha ayaa waxa ay ku xidhiirsan tahay safarkii aan u baxay oo ay dhalinyarada degan degmooyinkaasi ay codsadeen in agabkan soo gaarsiiyo ananka soo ajiibay ayaa waxaan u gudoonsiinayaa insha Allah biidmillaahi kariim goob joogayaashooda waan mahadsantihiin dhamaantiinka una qaybin doona degmooyinka isku duwaha gobolka Awdal Xasan Saciid ayaan ku wareejinaya waxaan lahayd taqabal Xasan gudoonsiina agabka intii waanu xukadiyay TV-ga caalamiga Star magaalada Boorama.